gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salebaan Maxamuud Aadan oo saaka shir gudoomiye fadhigii golahaasi waxa uu sheegay in shir gudoonkoodu intay ku jiraan xalinta khilaafaadka u dhaxeeya xisbiyada iyo xukuumadda inay golweynaha golaha guurtidu fasax yahay waxana gudoomiyaha hadaladiisa kamid ahaa wayay horta golow raali ah iga noqdo halkan shirkan fur lahayn waa aniga xaggannaanu ku jiray kadidii suluxa waday golaha iyo anigu waa anagii xagga ku jiray cabdiraxmaan nin igu yimi taa raallah ka ahaanaysa talabaad arrimihii aanu wadnay uuleen dalka xaalad isafgarada aanu ku soo celinno uun baanu annana ku jirno shirgudoonka iyo guddidii waxaanu codsanaynaa inaanu saddex casho oo hawshaa lagu jiro inaanu yar hakinno golaheennu annagu tan dhammaystirno iyo guddida salaasadana war buuxa salaasadana aynu isugu nimaadno golaha kow waxaa intaa ku darayaa wax weyn wariya hadlay libaaxow war libaaxow mid ka mid baa tay adeerow waxaanu ka cararayno ka mid baa tay hadalku guurti halkii guurti iska taagi lahayd xaaladdan maanta aynu ku jirno adeerow iska taag kow marka maalinta salaasada haddii aan la yidhaho aynu isu nimaadno hawlaheedina halkii ka sii wadano guul baa inoo wada rajaynayna isafgaraasaan ilaahay inooga baryayna shirkiina waa inoo xidhiyay dhinaca kale xildhibaan libaax oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayaa sheegay in lagu wareejiyey dhexdhexaadintii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland sida uu Bulsha T V u sheegay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa si arrintee shirgudoonku la wareegayso shirgudoonka arrinka la wareegay shirgudoonka iyo gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiyaha golaha guurtida iyo ninka maxkamadda sare ayaa arrinka ku jira guddida iyadana guddi jirtay oo maahay markii horeba iska marka iyagaa la wareegay mas-uuliyiinta iyagaana arrinka dhammaynaya madax dhaqabeed baa jirtay iyagu dhamaad ma jiro arrinka qolada shirgudoonka iyo gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha maxkamadda sare baa gelaya xabka ma jira arrinkooda aad baad mahadsantahay cumar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.